waxaan tahmiidaynayaa dhammaan shacabka reer Soomaaliland haday qurbaha joogaan iyo haday dalka joogaanba ilaahay cafis iyo samax dhexdiina iyo qulubeynaba isugu beero ummadeena reer Sool runtii mushkilad muddooyinkii u dambeysay ka jirtay waxaan leeyahay ilaahay iyagana nabad ha ku soo dabaalo deegaankooda ayagana ha garansiiyo nabadda macaanka iyo maxaa ku dhahay wanaagga ay leedahay shacabka reer Soomaaliland waxaan leeyahay sanadka sanadkiisa ku ciida farxad barwaaqo iyo bashbash ilaahay baa mahad leh inagu gaarsiiyey inagu sumaynayno maanta wada ciidno maanta waxaynu ku jirnaa ciid al-adxa ciid al-akbar waxaynu ka warhaynaa in dhammaan gobollada reer Soomaaliland oo dhan nabadgelyo laga ciiday marka ugu horreysa ilaahay waxaynu ugu mahadnaqaynaa ilaahay ina gaarsiiyey ciidan maanta inaynu maxaan ku dhahday nabadgelyo ku ciidno ummaddeennu farxad iyo nabadgelyo ku ciiddo ilaahay baynu ugu xamdinaqaynaa waxaan tahmiidaynayaa dhammaan shacabka reer Soomaaliland haday qurbaha joogaan iyo haday dalka joogaanba sida wanaagsan ee nabadgelyada leh ee ay maanta ugu ciideen baan ku hambalyeynaynaa waxaan leenahay ciid mubaarak kullu caam waantum bikhayr ilaahay waxaynu ka rajaynaynaa sanadkan sanadkiisa inuu dhammaanteen inagu gaarsiiyo barwaaqo iyo baraadho iyo nabadgelyo ayaan leenahay nabad ku ciida nabadgelyo ku ciida anigoo fursadan qiimaha badanna ka faa'iidaysanaya waxaan halkan salaan qiimo badan u marinayaa dhammaan shucuubta islaamka gaar ahaan ummadda reer Soomaaliland leeyahay acmaashii kheyrka badnayd ee tobanka aynu soo qabannay ilaahay kheyrkeeda hayna siiyo waxa weeyaan waa ciid al-adxa dhammaan inta xujaajta ah maanta gudanaysa acmaashii qiimaha badnayd wax la ilaahay ka aqbalo inteenna kale shalay iyo tobanka maalmood wixii ku simanba soo soomay ilaahay haynaga aqbalo sidoo kale waxaan leeyahay ummadda muslimiinta meel kastoo joogtaanba saamaxnaakum ilaahay cafis iyo saamax dhexdiina iyo qulubeynaba isugu beero ummaddeenna reer Sool runtii mushkilad muddooyinkii u dambeysay ka jirtay waxaan leeyahay ilaahay iyagana nabad ha ku soo dabaalo deegaankooda ayagana ha garansiiyo nabadda macaanka iyo maxaa ku dhahay wanaagga ay leedahay insha allah Soomaaliland waxaan rajaynayaa horumar iyo bashbash iyo barwaaqo iyo mustaqbal wanaagsan ciidan ciideedana ilaahay ha inagu siiyo caafimaad iyo barwaaqo iyo bashbash iyo barwaaqo halkan waxaan ka dirayaa tahniyad iyo hambalyo ku saabsan munaasabadda ciid al-adxa hambalyada waxaan u dirayaa muslimiinta dhammaan caaman khaasatan waxaan u dirayaa shacabka reer Soomaaliland waxaan leeyahay sanadka sanadkiisa ku ciida farxad barwaaqo iyo bashbash ilaahay baa mahad leh inagu gaarsiiyey inagu sumaynayno maanta wada ciidno iyadoo in badan oo dee dadkeennii ka mid ahaa aanay maanta inala ciidino nasiib u helin marka waxaan kale oo farayaa shacabka in laysa saamaxo wanaagga iyo magarana saayey laga shaqeeyo ilaahay waxaynu ka baryanaa inuu colaadaha iyo dhibaha dhexdeenna jirana uu inaga qaboojiyo oo beerkeenna burcad isu mariyo waana in la dadaalaa oo dadka deecayaantiisiiyo aqoon-yahanka iyo waxgaradka iyo dee cid kastaaba ay inta ay hawlsha ku leedahay ay ku dadaashaa ilaahay wuu inoo roon yahay xilli wacan baynu ku jirnaa wuu inoo nimceeyo nimcadii roobabkii sidee si wacan baynu guga u helay marka waxaynu u baahannahay si ilaahay inoogu siyaadiyo inaynu inaguna isu naxariisanno oo dadka jilicsan loo naxariisto magaranaysaa amniga iyo nabadgelyada iyo meelaha dhibuhu ka jiraan ee dalkeenna ka midana aynu magaranaysaa dhibaha dee looga shaqayn lahaa aynu uga wada shaqayn lahayn meelaha dee ay wanaagu ka jirana aynu u ducayno in ilaahay u siyaadiyo laguna dadaalo in gacanta lagu hayo
نلاش دو و امن یه ایمانه. الى هی ده امن گنا های نو سوگ. واو اسبوع كيسو في عايز احيانا ما تكيش سمع ما شاء الله سمع معك كش بسيط واحد كش بتحيل مفرم طبعا دولار بات كش بنكرتها شن بات كش بنكرتها شن يتون بات كش بنكرتها لبات هم بات كش بنكرتها